qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waxay maanta sir jiraayd oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si kulul u cambaareeyeen dilal kala duwan oo waqtiyo kala duwan ka kala dhacay magaalada Muqdisho waxaanay si gaar ah ugu hadleen dhacda xanuun badan oo dhawaan lix caruur oo walaal ah lagu xabadeeyay magaalada Muqdisho halkaasi uu ku dhintay mid ka mid a dhallinyaradaasi yaryar halka qaar kale oo ka mid a caruurtaasi yaryar ay soo gaadheen dhaawacyo culculus beelaha dadka ka soo jeeda beelaha waqooyi loo geystay halkan imika laga xaadirinayay ee ugu horreeyey janankii la odhan jiray allah u naxariistee jannaar tallan iyo sideed xildhibaan oo ka dambeeyey iyo dhacdadii foosha xun lahayd ee ugu dambeysay ee naxdinta gaarka ah nagu reebtay ayaan halkan maanta baroordiiqdeedii u fadhinaa waxaannu si weyn u cambaaraynaynaa falalka foosha xun leh marka hore waxaan ku tacsiyadaynaynaa ummadda reer Soomaalilan foolxumadii u dambaysay oo xasuuqa ahayd oo ku dhacday reer Soomaalilan khaas ahaan xasan cabdi cawd iyo caruurtiisii waxaanu leenahay intaa dhimatay ilaahay ha u naxariisto samir iyo iimaana reer Soomaalilan ha ka siiyo qoyska ay ka baxeenna ha ka siiyo cawin khayr qabana ilaahay baanu u weydiinaynaa annagoo ah salaadiinta waxgaradka iyo dhalinyarta ee ka soo jeeda Soomaaliya waxaa nasiib dara ah in maati la laayo aanan haddana laga hadlin xukuumad ahaan iyo culimo ahaan iyo arrimaha bulshada cidna aan ka hadlin maalin kastana arrimahan ugay soo noqdaan oo koona maah labana maah laakiin maanta falka xun ee maanta lagu kacay mid aan la dulqaadan karin weeyaan salaadiintan iyo waxgaradkan kala duwan ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen kana codsadeen in gacanta ay ku soo dhigaan gacan ku dhiglii geystay dilkan kala duwan iyo dhacdada foosha xun leh lana horkeena sharciga Soomaaliland arrintaas aanu doonayno sidaana ugu xanuunsanay inay ugu xanuunsato oo dambiilayaashii dhagar qabayaasha ay dhibka geystay ee dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha Soomaaliya farmaajo ra'iisul wasaare qeyre wasiirka amniga wasiirka arrimaha gudaha cid kasta oo macnaha arintaas tiiraaya ay ka galeyso iyo cid loo yeeray iyo cid loo soo qabtay inagu marka wax niga dhintaan waad cabaadiin waad isku soo qabatiin waad isku toogatiin annaga nin rabaqooyo weli nin loo soo qabtay ma hayno afayeenka salaadiinta dhaqanka beelaha waqooyi ayaa Sultan Saciid Diiriye ayaa isaguna si kulul uga hadlay dhacdadaasi xanuunka badan ee lagu laayay caruurtaasi lixda ah waxaana uu yiri furta deegaan doorkoodi ma jiro bulshada rayidka koonfurta kamay warbixin culimada koonfurta kamay hadlin arrinta iyada ururada bulshada ma tacsiyadeen ururada xuquuqul insaanka koonfurta ka dhisan kamay hadlin arrinta iyada waxaan soo jeedinaynaa dawladda iskama xil saarto ammaanka madaxda reer Soomaaliland ee koonfurta jooga hadday tahay kuwa dawladda ku jira iyo hadday tahay kuwa bulshada kale ka mid ah haddii dib nagu dhaco baaritaan sax oo rasmiya lama baaro arrimaha ayaga aan soo sheesho cusub oo runtii aan loo dulqaadan doonin dhacdada nagu cusub dhacdada ugu dambeysay ee ku dhacday shirkadda Dahabshiil Group waxay keentay in dib u tashadaan isku soo wada duubo salaadiintan iyo waxgaradkan maanta ku qabtay shirkooda jaraa'id magaalada Muqdisho ayaa waxay dhammaantood meel ka wada istaageen dhacdadaasi xanuunka badan ee lixda caruurta ee u dhalay xasan cawd oo ah maamulihii shirkadda Dahabshiil ee bariga iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya lagu laayay caruurtiisa axmed yaasiin maxamuud telefishanka star magaalada Muqdisho